wararka ka imaanaya deegaanka Jasiire ee dowladda Muqdisho ayaa sheegaya in diyaarad ay leedahay qaramada midoobay ay ku dhacday xeebta Jasiire ee dowladda Muqdisho. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, diyaaradda ayaa la sheegay cilad ay ku timid, waxaana saarna laba duuliye. Wararka ayaa intaas ku daraya in la soo badbaadiyay labadaas duuliye oo saarna diyaaradda. Weli lama oga qasaraha ka dhashay diyaaraddan shilka gashay. Booliska Soomaaliya ayaa shabeelle u xaqiijiyay in diyaaraddaasi ay ku dhacday xeebta deegaanka Jasiire, balse ma aysan bixin faahfaahin kale oo ku saabsan diyaaradda halkaasi ku dhacday. Goobjoog ku sugan deegaanka Jasiire ayaa shabeelle uga warramay dhacdadaas. Xeebta Jasiire agagaarka diyaaradda ku soo dhacday laba duuliye oo saarnayna waa laga badbaadiyay. Sidana ugu sheeganayo UN-ka iska lahay, sidana lagu sheegay dadka sheegaya dowladka Muqdisho dhanka xeebtan dhanka marka loo baxo waaye Jasiire siday dadkee u yaqaanaan. Hadda maamulka waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, maya weli wax tafaasiile kama bixin maamulka degmada. Wallaahi waa cabsidaasina la dareemaya, waa xasaradaa ka kacsa. Waa goor ma xilliga diyaaraddu ay ku dhacday? Adiga saacado ka hor camal waay, sidana lagu sheegay UN-ka iskala, sidana lagu sheegay. Waa tahay maxaa saarnaa diyaaradda inta aa maqasheen? Diyaaradda wax saarnaaya ma maqlan, laakiin laba duuliye oo saarnay in laga badbaadiyo sidaas unbaa maqlan. Waa tahay xogtu sidee idinku soo gaadka degaanaan dadka deegaanka? Dadka deegaanku maxay dareemayaan? Wallaahi cabsa fara badana dareemaya, kulley diyaaradaha in la daba joogay dareemayaan, ciidamo iyo meesha wax culays badan ila yimaaday dareemayaan, dadka shacabka deegaanka cabsi baahsanay dareemayaan mudrad. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan soo saarin warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxa sababay diyaaraddan ku dhacday xeebta deegaanka Jasiire ee dowladka Muqdisho. Cabdisattaar Xaaj Cali, TV-ga Shabeelle. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.